السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحبيال دمان بأخيارتي ذا بقن كوحران إيه سيدة قارك أه أوحي سيسا تاريخ ذا الصومالي ذا وحان هلكن كل وذاق دونا تحاني دور قيبوت ككوبن أو أنكسو قاتي قراغ عانك أه إيه الصوماليد دكتور صادق إينو كاسي أو قرموين قار أه كو أروريهي موضوع أو ألبحي سوماليوين دلشدي ذي إيه دبر جبكي ذي كسو دواذا قيبتي نكوبات تحانا هاسي أو فافاهين دونا حق ديرات أحنا إذن كسين دونا تاريخ مقوين oo ku dhareeran umada Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku uuman qaybta koobaad waxay ku bilaabmaysaa sidan Soomaalidu markaa ay sheeganeeyeen weynaan oo ay urineeyeen eriga Soomaali weyn waxay ahaayeen dad gumoobay oo inta laga Itaal roonaaday xilli waxay ahaayeen dalkoodii gobol loo qaybsaday umada ku xoog weynina inta ay u soo tashadeen boob iyo dac ay kula kaceen umadahaasi shisheeyaha ah waxay ku habsideen dhul iyo hanti wixii ay Soomaalidu lahaayeen dibadda bulshadii Soomaaliyeed waa ay gumeeyeen sidaas tirteed ereyga Soomaali weyn wuxuu ahaa erey ay ku doonayeen han iyo xurriyad wuxuu ahaa erey kuma taaneysan halgankii iyo hayaankii bulshada Soomaaliyeed ay ku doonayeen madaxbanaanidii laga qaaday aragtidu waxay ahayd mid ay ku ururinayeen awoodooda si ay ula garamaan gumeysigan ka Itaalka roonaaday ee dusha kaga fariistay isku soo duubo macnaha ereyga Soomaali weyn wuxuu ku sidkan yahay yagleelkii ummadeed ee bulshooyinka Soomaaliyeed ku doonayeen xuquuqdooda erigu wuxuu ahaa mid ay isweheshinayeen erayadii qurfa badnaa oo ay hal abuureen dhalinyaradii axraarta ahayd ee ka hana qaaday dhammaan gobolada Soomaaliyeed erayadaas waxaa ka mid ahaa axya wadani Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya toosa Soomaaliya Soomaali baa leh iyo Soomaali baanahay sidii loo ogsoon yahay falka weheliya hal abuurka dhismaha iyo midka burburka waxaa adag kan dhismaha dhismaha Soomaaliyeen wuxuu ahaa mashruuc ay ku midaysnaayeen Soomaalida inteeda badani kaas oo halgankiisu uu socday 26 sano waa muddadii u dhaxeysay 1943 ilaa 1996 Soomaalidu waxay markaas gaareen riyadoodii ahayd madaxbanaanida iyo midnimada labada gobol oo ka mid ah 5 gobol ee loo qaybiyay dhulkii ay ku dhaqnaayeen isla halgankaas ayaa sabab u ahaa in gobolka Jabuuti uu qaato madaxbanaani bishii Juun sanadkii 1977 waxa kale oo aragtidaas ay sabab u ahayd calanka midabkiisu yahay bay madawga ama buluuga ee xidigta cad dhexda kaga taalo in laga taago deegaamada Wardheer, Guday, Qabri Dahare, Dhagaxbuur iyo Jigjiga taasina waxay dhacday bishii July sanadkii 1977 markaas oo uu socday dagaalkii Soomaali Galbeed haddii hayaan dheer loo maray dhismaha Soomaali weyn waxaa jirta falalkii lagu burburiyay in si fudud looga gungaaray hawl socotay muddo 3 sano ah waa intii u dhaxeysay sanadihii 1919 ilaa 1949 ayaa soo gabagabeysay geedkii dowladnimo ee laga dhaxlay faci axraarta ahaa labadaas xilli ee midna dhismaha ahaa midna burburka ahaa waxa u dhaxeeyay xilli kala guur ah waa transitional period waxay ahayd muddo qaybteedna ay sii xoogobaysay aragti Soomaali weyn qaybteeda kalena waxaa loo xaglinayay dhinaca burburka muddadaas kala guurka ah waa 20 sano oo dowladdii kacaanka ahayd ay ka dilnaysay Soomaaliya bulshada Soomaaliyeed xilliga ay ku dhalatay in ay is ururiso waxay ahayd xilli inteeda badan ay xoolo dhaqato ahayd magaalooyinka waa ay ku yaraayeen dadku waxay ahaayeen kuwa ku qatana ganacsiga iyo diblomaasiyadda xiriirinaysay umadaha adduunka sababtu waxay ahayd iyaga oo dhaqaale ahaan isku filaa oo aan dibadda uga baahnayn wax badan xoogaga ay u baahan yihiin waxaa ugu filaa ganacsatadii tirada yarayd ee degmooyinka xeebaha ku dhaqanaa bulshada reer miyiga ah waxay lahaayeen aqoon farsamo iyo mid farshaxan oo ay ku dhistaan jaadad walba oo agab ah oo ay adeegsanayeen qalabkaas ayaa dhammaantiis waxay ka samaysan jireen dhirta iyo macdanta laga helo gobollada ay ku dhaqnaayeen agab tiro badan oo jaadad kala duwan leh ayay samaysan jireen kaas oo tayo wanaagsan u lahaa noloshooda bulshadu waxay garanaysay waxa ay yihiin absaxan iyo abtirsi waxay isku yihiin xigto iyo xidid iyo waxay leeyihiin duddo iyo degaan hanaanka xoolo raacatada ah ayaa wuxuu abuuray in ay duddo ahaan u kala fadhiistaan isla markaas dhulka la durugsan ay xoolaha ku raacdaan inkasta oo ayan jirin dowlad dhexe oo isku tidicda beelaha ay Soomaalidu ka taagnayd misana bulsho ahaan waxay ahaayeen kuwa iska warhaya wixii dhacda ah oo gobol la soo dirsa qaab sugaan ah ama sheeko ah ayay ku kala warheli jireen geesinimada iyo isla weynidu
waxay ahaayeen labada tilmaamood oo lagu faani jiray bulshada dhexdeeda. Aftahanimada iyo deeqsinimada ayaa ku dhawdo waxay ka mid ahaayeen tilmaamihii wacnaa oo sida xoogan loo xushmayn jiray qofkooda. Xoogagii gumaysigu waxa ay ku xasileen Soomaaliya dabayaaqadii qarnigii 19aad, taasina waxay ka dambeysay markii ay shiiqiyeen dhammaan dhaqdhaqaaqyadii lagu diidanaa gumaysiga ee ka curtay dacallada dhulkii ay Soomaalidu ku dhaqnaayeen. Waxaa xigay xoogagii gumaysiga in mid waliba uu dhankiisa ka bilaabo mashaariicdii cadaadiska ee lagaga danaysanayay Soomaalida iyo hantida ceegaagta dhulka ay leeyihiin. Soomaaliya waxay markaas si buuxda uga mid noqotay dowladihii qaaradda Afrika ee lagu qaybsaday heshiiskii Baarliin. Bulshada Soomaaliyeed waxaa u bilaabantay taariikh madow oo ku soo korodhay waayo nololeedkoodii. Saddex xoog oo ka waaweyn ayaa marqura waxay kala qaateen deegaanadii ay ku dhaqanaayeen dadka ku hadla afka warya. Xoogagaas waxay ahaayeen Faransiis oo qaatay Jabuuti, Ingiriis oo qaatay Somaliland, iyo Talyaani oo qaatay gobolladii bariga iyo bartamaha iyo koonfurta. Dhinaca keliya ee Soomaalida ay xilligaas u baxsan lahaayeen si ay heel uga helaan waxay ahaayeen boqortooyadii xabashida ee dhanka galbeed ka degnayd, maxaa yeelay xuquuq darisnimo iyo xuquuq xigaalo ayay kala mudnaayeen. Laakiin nasiib darradu waxay ahayd in iyagii ku dhowdu uu damac ka galay in ay qayb ka helaan Soomaalida la boobayo. Halkaas ayaa Soomaaliya waxay ku noqotay jasiirad la go'doontay tilmaan ah agoon ayaan daran. Dowladihii afarta ahaa ee boobka ku qaatay dhulkii ay ku dhaqnaayeen beelaha Soomaaliyeed kama ayan raagin in mid waliba ay ka faa'iidaysato gobolladii ay nasiibka u heshay. Hadba sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen hantida maguurtada ah ee ceegaagta dhulkaas ayay mid waliba ku dhaqaaqday. Faransiisku markii uu gacanta ku dhigay gobolka Jabuuti wuxuu bilaabay qaabkii ugu habboonaa oo uu dakhli uga samayn lahaa. Wuxuu ku fikiray inuu degmada ka dhiso dekad weyn, taas oo u adeegta gudaha dalka Itoobiya. Isla markaas wuxuu raacshay dhismo hoosaad xidhiidhiya dekadda iyo dhulka gudaha ah. Ujeeddadu waxay ahayd in dekadda loo helo hanaan gaadiid oo wixii kasoo degaya gaadhsiiya dhulka gudaha ah, wixii ka dhoofayana ka keena gudaha oo soo gaadhsiiya dekadda. Shirkaddii ugu horreysay ee qaadatay dhismaha waddada tareenka ah ee isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa noqotay kambani Faransiis ah. Xubno ka tirsan aqalka boqortooyada ee Itoobiya ayaa si xoogan uga horyimid dhismihii waddadan. Dadweynuhuna bannaanbaxyo diidmo ah ayay ka muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan. Iyagu waxay ahaayeen dad madax bannaan oo diidi kara wixii ay gardarro u arkaan. Sidaas darteed waxay ka biya diideen tareenka dhulkooda la marinayo ee ay hantida ka sameynayaan shisheeyuhu. Waxaa kaloo diidanaa dhismaha waddada tareenka maamulka Ingiriiska ee wakhtigaasi gacanta ku hayay dhinac waqooyi ee Soomaaliyeed. Iyaga waxa u muuqatay inuu hoos u dhac ku imanayo adeega dekadda Sayrac oo Ingiriisku gacanta ku hayay. Ugu dambeyntii Itoobiya iyo boqorkeedii ahaa Minirigii labaad waxa ay ogolaadeen dhismihii waddada tareenka ee xidhiidhisa Jabuuti iyo Addis Ababa. Wadahadalka la xidhiidha dhismaha waddada tareenka Faransiiska iyo Itoobiya waxay bilaabeen sanadkii 1898-kii, waa markii la caleema saaray boqor Minirigi labaad. Waxaa si buuxda heshiisku u dhacay sanadkii 1893-kii. Alfred Ilg oo ahaa injineer u dhashay dalka Switzerland ayaa Minilik uga wakiil ahaa wadahadalka. Isla ninkaas ayaa wuxuu uga wakiil ahaa Minilik barnaamijkii dhismaha waddada tareenka. Minilik waa uu diiday in uu wax dhaqaale ah ku bixiyo dhismaha tareenka. Wuxuu kaloo dalbaday saamiga shirkadda in isaga qayb lagu magacaabo, isla markaas faa'iidada kala badh uu qaato. Isla markaa isgaarsiin telegraaf ah in shirkaddu ay ka dhisto waddada tareenku marayo, isaguna wuxuu bixiyay ogolaansho la xidhiidha in shirkaddu yeelato waddada iyo howlaheeda muddo 99 sano ah. Faransiiska markii uu ogolaaday shuruudihii Minilik wuxuu gudagalay in uu dhankiisa ka bilaabo dhismihii tareenka. Shaqaalaha ka adeegayay dhismaha intooda badan waxay ahaayeen Soomaali, waxa weheliyey Carab. Injineerada dhismaha iyo maamulku waxay ahaayeen Faransiis, waxa weheliyey ciidamo Itoobiyaan ah oo iyagu shaqadoodu ahayd xasilinta nabadgelyada meelaha shaqadu ka socoto iyo in ay ilaaliyaan hantida meesha taalay oo ah qalabkii lagu shaqeynayay. Shirkaddii dhisaysay waddadii tareenka ahayd waxay ka fogaatay in ay faragelin ku samayso nolosha dadkii reer miyiga ahaa ee ku dhaqanaa dhulka baadiyaha ah ee uu tareenku maray. Ma aanay doonayn in kacdoon kaga yimaado dadkii reer miyiga ah ee deegaanka ku dhaqan. Waxay u daayeen deegaanadii iyo ceelashii ay biyaha ka cabayeen. Taasi waxay qasabtay in shirkaddu biyo u doonato ilo kale oo ka fog meelaha ay shaqadu ka socotay. Sidaas darteed hawshii oo aan gaadhin xuduuddii ay samaysteen Faransiiska iyo Itoobiya ayaa dhaqaalihii loogu talagalay hawshu uu gabaabsi noqday. Caajis dhaqaale oo ku yimid darteed
ayaa shirkadii waxa ku yimid hawlgab dibadeed waxa hawshii dhismaha ku soo biiray koox saamilay ah oo u dhashay dalka Ingiriiska waxay isku magacaabeen New Africa Company iyo waxay mashruucii dhismaha u raadiyeen saamiyo hor leh kadib markii ay dhaqaale u heleen ayay shaqadii dardar geliyeen oo muddo dhowr sano ah ay hawl adag ka qabteen sanadkii 1900 hawshii socotay waxa markale ku soo biiray oo dhaqaale ku darsaday saamilay Faransiis ah shirkadii markaas waxay la baxday magaca International Ethiopian Railway and Construction Company waxay noqotay mid si buuxda ula wareegta dhismaha iyo maalgelinta wadada tareenka ee la gaarsiinaya Addis Ababa qorsheheeda koowaad wuxuu ahaa in wadada ay gaarsiiso degmada Diridhaba taasi waxay dhalisay in ay isku dheehmaan masaalixdii Ingiriiska iyo Faransiiska ay kala hayeen geeska Afrika iyada oo labada dowladood uu mid waliba damac gaar ah ku jiro ayaa misana maalqabeenadii saamilida ahayd waxay ku qasbanaayeen in ay isku kaashadaan dhismaha wadada tareenka dibadeed labadii dowladood ee Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa mid waliba waxay bilowday sidii ay uga sadbatsan lahayd tan kale dalabaadkii iyo cadaadiskii labada dowladood ay ku kala xadhig jiidanayeen waxay ku dhacayeen Imperator Minelik taasi waxay sababtay sanadkii 1902 in Imperator Minelik uu diido barnaamij la xidhiidha in wadada tareenka la gaarsiiyo degmada Harar shakiga uu Minelik ka qabay damaca labada dowladood ee waaweyn gaar ahaan Faransiiska ayaa mar walba wuxuu dib u dhigay wada hadalka dhismaha wadadan iyo wixii heshiis ah oo si dhaqso ah looga gaari lahaa taasina waxay dib u dhigtay xilligii shirkadu ay ku bixin lahayd deymankii laga doonayay in ay soo celiso waxaa lagu qasbanaa in wadada si degdeg ah lagu gaarsiiyo degmooyinka waaweyn oo loogu talagalay in ay u adeegto si loo helo dhaqaale u soo laabta saamilayda taasi waxay albaabada u furtay in Ingiriiska iyo Faransiisku ay isu tanaasulaan oo isu soo dhawaadaan sanadkii 1904 ayaa labada dowladood ee imperialiga ah waxay dhigteen heshiis isafkarad oo isu soo dhaweynaya aragtiyadii guud oo ay isku diidanayeen heshiiskaas oo labada dowladood ay kala saxeixdeen 8-dii bishii 4-aad 1904 ayaa waxa uu ahaa mid ay ku hagaajinayaan khilaafaadkii badnaa oo ka haystay dhammaan wadamada carri edeg oo ay gumaysanayeen kama madhnayn heshiiskan in uu wax ka taabto dhismaha wadadan inkasta oo heshiisku uu iridaha u furay maalgelin midaysan in Ingiriiska iyo Faransiisku ay kaga qayb qaataan dhismaha wadada misana caqabada ayaa ku yimid hawshii shirkadda sidaas darteed sanadkii 1906 shirkadii Felis ayaa ku dhacay oo waa ay kacday sanadkii 1908 hantidii ay shirkadu lahayd waxaa lagu wareejiyay shirkad cusub oo la yiraahdo De Fer Franco Ethiopian de Djibouti Addis Ababa taas oo ogolaansho u heshay in ay dhismaha wadada tareenka gaarsiiso magaalada Addis Ababa dood iyo khilaaf sanad socday oo dhex martay hantiilayaashii hore iyo shirkadda dibadeed waxaa dib loo bilaabay dhismihii wadada tareenka sanadkii 1915 wadadii waxa ay gaadhay degmada Akakabeseka oo Djibouti u jirta 763 km Addis Ababana u jirta 320 km oo kaliya bishii Juun sanadkii 1917 wadadii tareenku waxay gaadhay Addis Ababa halkaas waxaa ku xasilay istaraatiijiyadii siyaasadeed oo Faransiiska uu u qabsaday gobolkan Soomaaliyeed ee Djibouti saaxiibayaal qaybta koowaad halkaas saynoo joogto insha Allah qaybtan qaybteeda labaad la soco waana cilmi baaristii iyo taariikh ururintii uu soo ururiyey Dr. Sadiq Eno. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.